ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد كرما. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد كرما. ومحياك شمس بك مضيون أسفل عنه الليلة غراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد تولد بشرى وتوفي قد وليد المصطفى وحاق الهنا. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. Xuska dhalashada nabigeena Muhammad naxariisii nabadgelyo korkiisa haatay ayaa lagu qabtay deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Tugdheer. Culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Beer ayaa isku soo baxay xuska iyo weynaynta dhalashada nabigeena Muhammad naxariisii nabadgelyo korkiisa haatay. Waxaan socod ku mareen bartamaha magaaladaas iyagoo qaadiyay saliga nabiga. Munaasabadda loo qabtay weynaynta xuska dhalashada nabigeena Muhammad naxariisii nabadgelyo korkiisa haatay waxaa ka hadlay culimo, cuqaal iyo gudoomiyaha deegaanka Beer. Waxaana ka warameen muhiimadda ay leedahay weynaynta dhalashada nabigeena Muhammad naxariisii nabadgelyo korkiisa haatay. Walaalayaal, waxaan isugu nimi xafladdeennii nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishana waa bishii uu rasuulkeennu dhashay xabiibkeennu, waxa weeyaan bilmawliid ama rabiiclawal bishii rabiicow labiyo tobankeen ayuu nabigeenu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku bishan ayuu dhashay labiyo tobankeeda. Sanad walbana waynu weynaynaa, waynu dhignaa sidii aynu weynayn jirnay ee wanaagsanayd baynu mukana u weynaynaynaa. Rasuulkana wax ka khayr badnaa ilaahay abuurtay ma jirin, khayru khalqullaahi buu ahaa. Rasuulka in la weyneeyo waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Nabiga ilaahay baa weyneeyey, waxa weynay malaa'igta weynaysay oo islaamka weyneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi meesha mawlidkiisa lagu dhigo ee lagu xuso ee had iyo jeeraale yacni ma garanaysa weynayntiisa lagu badiyo naxariista ilaahay baa dul timaada baa la yidhi. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala inaa arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiiran, yacni waxaanu kuugu dirnay nebi maxamedow dadka waxaanu kuugu soo dirnay makhluuqa. Nebiga wax alle wixii ilaahay abuurtay baa loo soo diray intay ka tiro leegaayeen, makhluuq oo dhan baa loo soo diray intay ka tiro leegahayba. Haahay, maanta halkan xafladda ballaadhan aynu isugu nimi waxa weeye waa maalintii uu dhashay nebigeenna Muxamed ahaa, aynu weligeenba weynayn jirnay, taariikh badan aynu weynayn jirno soo wadnay. Maantana tiyuun baynu dhigaynaa iyo maalintu dhashayba waynu dhigaynaa inaynu ilaashanno oo nebigeenna ammaantiisa iyo kusalligiisa iyo weynayntiisaba inaynu ilaashanno ayaa wax inagu waajiba. Waxaynu ku farxanaa oo aynu ku bogaagsanaynaa nebiga dhalashadiisa sallallahu calayhi wasalam. Sababtu tahay nebiga waxaa ixtifaalay oo weyneeyey, ilaahay baa weyneeyey. Mawlidka macnihiisu waxa weeye waa lafdhigaa mawlid la idhaaho, waana master mimiya weeye. Mawlid hadduu dhaho mawlid baa waana ixtifaal, luqada carabigana waxa lagu lahaa ixtifaal. Soodan lagu barwaaqaystay iyo sagalkan oo horay iyo seer maweydadan la helay soonaha Beeridba Sidiiqiyo Saleeba yaraa saxaya mawlidka culimada safkii awliyada lagu sifaynayo ee suuradeeda leh kuwii nebi la saxiibay ayagaba ilaahba u sakhiray sawdka khayrka. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali malmal karama. Waxaynu isku boorinaynaa weynaynta xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu caruurteenna awlaadeenna barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku weynano, barno, ku ababino. Alayhi salaatu wasalaamu laahi calayka calayka ya rasuulullah. Udgoon nebigeennii ruuxa beerka ka keenay badiyee ku dhawaaqay dembi buura ka weyn belaayuhu ka furtaayo bushaaradna waa ka helay. Alayhi salaatu wasalaamu laahi
هي اسماء النبي صلى الله عليه وسلم اسماء النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة مشهورة وشرها محمد يا أحمد ما نسب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من جهة أبيه هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن حكيم ابن مرة ابن قالب ابن فير ابن لوي قال تعالى إلى القرآن كسحقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما رسول الله أيها نور العين أيها خير الكل أيها باب الفتح يا رسول الله الفيس الكيه الرئي أذان تالله من أبوار سقوها يا رسول الله أيها نور العين أيها يا رسول الله سلم وسلم وبارك سلم وسلم وبارك سلم وسلم وبارك على الحبيب حسين وحن سو حاضرني سو اجيبني عريمدان سو اغاسنتي ان دلشدي حسك النبي غوردعه وأن نكبر رأينا واركوكر بتاعنا هاي علمتنا هذه أتبان وماك علينا الحمد لله رب العالمين. جمع السلبان عمر جركا بلش تي في مجلة برعه. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب. ما تكينش سما ما شاء الله. صح ما عزكش بصل. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها. كفرحي إل كاجاس حبت هذا يقرب هذا. ولس ودك ابك ذهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلس ودكتو ابلكيشن كذهب شيل اد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الانت اي تري فري وكو سهليا ان ستحت تشير غوري اي اد لعك ديريسو ان وح خدمه اهلا قاد ذهب شيل هول فوديد يها جماليه ديد السلام عليكم السلام عليكم وحن جعلنا هي ود الشركينا قوي سحانيد هو اقلاني انترنت ضعيف وقتينا في عن اني كقع يارو دلب انترنت كفايبركو اهمد حوارة بضن اسكو حالين لما دادالة بضن قرع 818 ساعد نوبي حبناتو